وفتيغان بلادان اي سوغو چرا سلادين تا عقاش اي قدية دا بيلها اي مالميهو دن بيبان نبادين تو چوغي ديگان ند علف وين ايا سفر ديروغو بحي ديگان ند اي علادو هكا دعين اي ديگان نكالي او ايوغو حسلونو كمي دا قبل كاسناغ لوك تيكو واد اي سفر كو دا واحي وفتيغو چي هاي ستندان كا اي ديگان كفردي قاب ايوغو غسي قد باي قدا ها ديگما دا قرادق سلادين عقال قدية يو دا يال كددوان اولاها اللي برشا دا ديگان كفردي قاب waxay ku buuriyeen adkaynta nabadgelyada xasiloonida iyo wada noolaanshaha xeerafay baan ka soo kicitanay waa lagu nabad qaba waa laba wafti oo isku qadiyada oo laba dhinac ka soo kala jeeda labadii dhinacba way fadhiyaan aad iyo aad baan dagaanka ugu mahadnaqayna magaaladan waxay ahayd magaalooyinkii iyadoo aan dagaal ka dhicin lagu kala maqnaa oo maanta la wada joogo oo kaarkii laga wada qaadanayo farxad bay noo tahay waxaanu hay waftidii nabadaynta ee maraysay degmooyinka iyo tuulooyinka marka ilaahay baa mahad leh aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna aad baanu waxa weeye idiin soo dhaweynayna ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa sida aatiin iyo si ka wanaagsan in rabbiga macbuudkii waxa weeye idinku baajiyo waxa weeye nabad baa iyo hadii la yahay weligeed batan ahayd dagaal kama dhicin olaadkama dagaal ka dhacay halkan ma jiro meel nabadeed weeye colaadana waanu ilaahay baanu la kaashano wax kamayn dad wada dhashay baabna dad coloobayna ma nihi nabaddii aad haysanana waanu hayn waanu u soconnaa nabad baynu la soconnaa nabad baynu guryaheena ku dhex marayna nabadda aynu wada qaban labadeenna dhinacba xagitaan inuu jiro waynu ognahay lama dafir in wax ina dhex yaalin waa la og sidaa ilaahay inuu ku tooga geliyey ee inuu magaranaysaa maanta inagoo shalay kala didayn yaa adiga xaggiisa shafaraya yaa keer kale maray sidaa aynu maanta u wada harsanayna ee shaha u wada cabbayno shaydaan baa marka horena adiga ku jira innaga maahan maantana kii baa ina ka baxay intiisa dambena waa laadayna qadir ilaahay wax way dhacaya horay u dhici jireen wixii ilaahay maaga wax joojin karaya ma jira waa xalilaynaa wixii dhibaato dhacay ilaahay baynu la kaashanayna waa isaga imanayna waa xalilaynaa nabadlaan ilaahay baa lagaga fogaad oo naarta lagu gala oo waa lagu cayroob oo waa lagu yaraada waa inaynu ilaahayna mahadino idinkana idin mahadnaqno xaaladda ku jirtaana idin la soo aragno unbaa meesha aanu maraynay deegaanada sincaro iyo siiga dheer sidaasi la mid ah ayaa wafdigu kala hadleen meel fagaaraha bulshada deegaanadaasi ku nool iyagoo ku adkeeyey xoojinta nabadgelyada meeshu waa sir aniguna sudaan carab cabdi caliba sudaankii magaalada taraana nabad in la helo baanu rabna waxaanuna ka doonaynaa nabadda ilaahay dadka halka degani waa dad wada dhashay runtii wada dhashay waxaan leeyahay heshiiye shaydaan baa idinka dhex booday meel kale waxaanu kama iman qadar ilaahay dhigay oo nafag maartay maxaydwaa saacaddawaktiga ahayd iminka maanta waxaanu idinku nimi inaanu guud ahaan idinka wacyigelinno oo idin sheegno nabaddu qiimahay leedahay nin walbana nabadda u dana waxaana bulshada deegaanadaasi ay wafdiga ku soo dhaweeyeen deegaanadaasi sincaro iyo siiga dheer soo dhaweynaya wafdida ballaaran ayaan ku soo dhaweynayaa halkanu waxa la yidhahaa siiga dheer ay joogto labada beelood wada degan tahay ma rabaanay ku kala tegin nabadgelyana ay taallo halkan waxaan ku soo dhaweynayaa wafdida ballaaran ee ka timi hareeraha ilaa hargeysa ka timi ee suldaamada iyo cugaasha iyo guurtida intaba leh ugu dambeyna wafdiga salaadiinta ayaa gaadhay degmada dararweyne oo ah goobtii colaadihii ugu dambeeyey ka dhaceen waxaana wafdiga dararweyne ku qaabilay kuna soo dhaweeyey boqor cismaan aw maxamuud maxamed buur madow oo dararweyne ugu sameeyey wafdiga salaadiinta iyo cuqaasha hadhima sharafeed maanba deegaanadan kala duwan ee mareen wafdigan ka kooban salaadiinta cuqaasha iyo guddiyadu ayaa waxay bulshada deegaanadani kula dardaarmayeen inay ilaaliyaan amniga xasiloonida wada noolaan iyo degenaanshaha dhammaanba deegaanadan ay mareen sidoo kalena waxay ugu baaqayeen inay si wada jira u qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha maxamuud cabdi barre wararka telefishinka caalamiga star wararka deegaanada gobolka sanaag